مناسبة كوفيد لولي أو سهر سر لوسو أجاسي ما أيها وها حال اللي وقف طي مجال هذا جوار إمام الكهير شبيلة وحنا مناسبة ده كسر قيد قال ما دحوين كحجين كإمام الكهير شبيلة علي عبد الله حسين علي جود لوا ودومي كحجين كلا بعد برلما كهير شبيلة مروا عن أحمد عيسى لبعض قال إمام الكهير شبيلة إمام الكقبل كشبيلة هذا هي كان دك ماذا جوار وفد كسر ده جودي كحدودها هي فيدرال كام بعض فنانين تأيي إذا ماذا قلب كرسي ده حبلش تقيبه هذا كلا دون يكون غن magalada jawar halka ayaa waxa hees ajeeb ka soo jeediyay baahda fanaaniinta kan gobolka shabeelaha dhexe waxa ugu horeyn madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka shabeelaha dhexe axmed meere makraan marka aad iyo aad waxaan leenahay hambalyo caawa waa habeen umada soomaaliyeed ku weyn waa habeen meelka soomaalida ay maarta uga dabaal degayso waa midowgii labada gobol xurriyadii qaadashadeen koonfurta iyo midowgii labada gobol marka aad iyo aad ayaan u soo dhaweeyna gudoomiyaha xigeenka gudiga xuduudaha iyo federaalka xuseen xaanshi aan xuseen ee meesha caawa joogta هذه أبان إني سلام يا أنا وقهل يا مجا صاحب بدي وفدي جهل كي لا صعدة أنت كذب تاريخ دا عاوة قبل نمدا أي إنه هلك عاوة وجود بلد جينو صدق في وقت بانو كلا قاعدة هنا قريب تكوبر وحياة هاي حلي وجميع الدينات وصوماليا oo deegan deegan u deganaa dalkeena ay joogeen ee aan gubeysi jirin ee aan isticmaal jirin ee aan Soomaalida kala qaybin hoggaamiyashaasi dhaqan iyo xeer iyo maamul bay lahaayeen waxay hoggaamin jireen ummadda Soomaaliyeed oo deegaamo kala guduwan ku nool waxayna saldhig u ahaa diinta Islaamka waxayna lahaayeen xiriir iyo wadajir iyo iskawarqab iyo wada shaqayn bay lahaayeen qarnigii 1910-aad ayaa markaa waxaa bilowday in reer yurub oo awoodda adduunka markaa lahaa qarnigii 1910-aad in ay wadamo badan ee caalamka saddexaad inagu aan ka midnahay inay qorsheeyeen inay ogaadaan dhaqamada ka jira saddex qodob bay saldhig ka dhigeen istaraatiiji ahaan inay ogaadaan dhaqanka diiniga iyo diinta jirta inay la dagaalamaan iyo in ay dhaqaale ka helaan waxaan dhankeeda ka hadlay wasiir dowladaha haweenka iyo xuquuqda insaanka Marwo Sacdiya Maxamed Nuur Sacdiya Buruur sidoo kale waxaan dhankeeda ka hadashay gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise waxaan Soomaaliyo dhan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto dal iyo dibad waxaan leeyahay hambalyo hambalyo meeshii la keenay oo maanta 19 gurada ah waxaan magacii SYL ee xornimada dhaliyay waxaan maanta aan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto intay dhaleen oy ka tageen ayagana waxaan leenahay nolol fiican ku noolaada ummadda Soomaaliyeed ayaa nolol fiican u horseedeen dabaaldega haddii ilaahay kuu samo ogol yahay sanad guurada muxuu ahaayey lixiyo labaatan waxaan rabaa inaan idhaahdo qaranka soomaali rag badan baa u galay qabriga rag baa qaada waayey gumaysiga quursigii rag baa ka qajilay asaagaa qabaan u noqo rag baa soo qaaday calankeena qaaliga rag baa qalin dahaba taariikhdan loogu qoray waxaan leeyahay qaranka soomaaliyeed badan baa laga soo maray wax badan oo muxuu ahaayey rag badan oo geesiyaalaha ku dhintay gabdho badan baa ku dhintay waa alxamdulilah haddaan 19 guuradiisi awaanu dabaal tagayno waxaan rabaa inaan dhaho ummadda soomaaliya hambalyo ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen cali guudlaawe bacda salaam hambalyo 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 ayaan leehay 19 guuradan ku naalo hayno farxadda iyo reereynta waxaan leenahay
hambalyo hambalyo ayaan leenahay waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo guddiga kasoo shaqeeyay xafladan wanaaga badan waxaan leeyahay kana waa mahadsantihiin ujeedada aan maaragtay ahadiinaha loo bixinayay waxay ahayd dadka helayahay ee xabsiyada qaarkood maaragtay dhibaatada kula dhacday qaarkii naftooda u waayay iyo culayska badnaayo xorriyadan loo soo maray inaan la ilaabin oo nagu abaalgudno allaha maaragtay ka abaalmariye inaan annaguna aan sii sheegno meel alle meeshay maaragtayeen qof walibay kala sinantaa laga rabaa inay hore u sii wadee waxaan rabnaa inay dadku aynan ilaabin ayaan hadiyada ugu ballan qaadaynay aad iyo aad aad u mahadsantihiin guud ahaan ummadda soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo waa maalin nagu weyn waa maalin xusuus mudan aad iyo aad aad u mahadsantihiin waxaan rabaa halkaan inaan laba shilib anigana ka idhaahdo hadda guddoomiyuhu waa baraaburta anigana waa shiraa marka ummadda soomaaliyeed konton iyo sagaal saaney kurballaan koor uu socdeen dadkaan aad u jeediin kulankaa kowdaan luuliyo kor loo dhigay u soo kaceen kulankaa kowdaan luuliyo anisaartiifi jawar